qalabka aan UN ka soo iibsaday hawada aan kula soo wareegnay 2016 gi ayay waxay markab wuxuu u socday Rome ka yimid qalabka laga soo iibiyay wuxuu u socday Nairobi oo qalabka lagu rakibi lahaa qalabkaas dii Nairobi oo lagu rakibi lahaa hawadu sidaan inoogu sahlanaatay noogu ma sahlanaatay Silaasa furfura adkaan lahayd. Adkaan lahayd. Because qalab casri ah hadii la rakibo oo communication wax walba ay hagaagaan, habasha aysan jirin, then waxa waa wax loo wareejiyo ma jiraan. Soomaaliyeen wali xogaha suuxdintii ay tartiib tartiib u soo nahay. Markii arrintaas waxa dhacday markii qalabkii madaxweynaha Soomaaliya oo hadda jooga ayaa markaas madaxweynaha wuxuu codsaday wasiirkii markaas jiraa u sheegay a brief gareey markii wuxuu yiri qalabka Soomaaliya lacagteeda ma laga soo bixinayo. Haa, waxaan rabnaa inuu yiri inaan si aan u aragno. In uu soo maro transit ku noqdo Muqdisho. Markuu Muqdisho transit ku noqdo, waxaa la soo dejiyaa la yiri markab dushiisa wax lagu ma fiiri karee. Markii la dejiyo dhulka la keenana, koofiya castii madaxtooyada la soo wareegtay qalabkii. Sidii loo soo waday, anaga halkaasaan taagnaa, backingkaan dhex taagnaa. Terminalkii duq ahaay oo la isticmaali jiray hadda la dayactiray. Saddex container ahayn meesha la dhigay, furayna wax loo geeyay madaxweynaha jamhuuriyadda. Qalabka aan wax ku bilowno horta halkaas uu ka yimid. Marka qalabkii oo containerada noogu jiray markaan anagu wax intee isku dubridnay dhowrno hawada u xil saarnay soo celinteeda ayaan ka mid ahaa markaan procedure-kii iyo road map-kii loo mari lahaa soo celinteeda iyo waxa isbedelay iyo shaqaalaha meesha ka imaanayaan marka isku dubridnay qalabkaas waxaan anay waxay noogu jiraan store-ka oo qalabkii waa kan dhismahaana xilligaas la dhisay markaas oo hadda qalab ku rakibay soo waxba noo bilaawna tii baan ku dul dhisnay alxamdulillaah in marka shaqaalahan la soo wareegnay qalabkii aan rakibnay shirkad talyaani ah keenay qalabkii aan rakibay markii la rakibay oo qalabkii test oo bilaabay keya la xiriirna waxaan u baahanahay intaas oo shaqaalaha si ay test u sameeyaan shaqaalahi halkana la keenay testigay bilaabeen markay bilaabeen keya waxaan ku leeyshiinay marka saacada kooban Muqdisho shaqeyso inta kalena Nairobi ha shaqeyso Nairobi markii weli ki horayaan Nairobi ki horayaan qalabkii hore duq ayaan anaga ka qalab casrisan laakiin anaga la iskuma keen halayn karo waa qalab hadda la rakibay xataa wuu fail garoobi karaa marka nalama dhigi kara la wareegi wixina saacadaan ku bilaawnay saacadii markay successful noqdeen guul ku dhamaadeen haddana waxaan dhahnay okay habeenkii xagga shaqeeya maalintii intaa shaqeynaysa soo wixii waa isku Muqdisho pilotku Muqdisho uu maqlayaa oo magac Nairobi cid isticmaalaysa ma jirta xataa Nairobi waxaan isticmaalayna magac Muqdisho soo airspace-ka waxa la yiraahaa Muqdisho Flight Information Region magacaas uu leeyahay sidiisaba Soomaaliya sidiisaba Soomaaliya dhan meel kale wax ku hadli karaan ma jiraa xitaa markay diyaaradda ka dagaysay Boosaaso maashi doonta ka digto Muqdisho Flight Information Region ay ku soo duulee then markii deganayso towerka specific garoonkii deganayso ay la hadlaysaa marka xaggana Muqdisho lagu hadlayo xaggana Muqdisho lagu hadlayo soo raadiya signalkiisuna meel uu ka imaana pilotku ma yaqaan soo isbeddelkan labada meelood laga kala wado pilotku ma dareensana laakiin wuxuu dareemayaa quality-ga qalabka la isticmaalayo marka daytime-ka Muqdisho ay shaqeynayso qalab quality la in la isticmaalayo arkaya because raadiyaal aan Nairobi suurtagalka ahayn oo clear ayaa Muqdisho isticmaalaysa oo VHF loo yaqaan waa kan hadda airspace upgrade aan ku sameeyney marka habeen iyo maalin saa ugu wadnay haddana waxa la yiri Nairobi ha shidnaato shaqaaluhu ha fadhiyaan hot standby wax loo yaqaan raadiyaashu way ku shidan yihiin shaqaaluhu way dal fadhiyaan shaqadii ku jiraan laakiin ma taabanayaan raadiyaha transmission-ka iyo receiver-ka iyo wax dhan wuxuu ka socdaa Muqdisho oo shaqaalay shaqadii wada laakiin Nairobi dul joogta bisay ku haysa bil iyo xogaa intaas ku jirni markii habi lagu noqday AK habi noqday 18kii January ee 2018kii ayaa la yiray station-ka Nairobi Muqdisho sida ay u shaqeynayso waa ku faraxsanahay waa ku qanacsanahay shaqada way wadi karaan soo station-ka Nairobi dami 6 saac habeenimo 18kii January oo June 18kii June 2018kii ayaa Nairobi la damiyay Muqdisho full ula wareegtay markaas